دكتور سعد علي شيري وزير كو مراها الدبادة سومالي لانا يا فافاهين كبحيي كولانا يوغو يارين قد داري مها الدبادة يقولها قورتي دا سومالي لان دنكا كلا وزير سعد علي شيري واي مرور باهين تو وحكا ويدي سادة لشيقي يين اي چران هاي دربين اي كاقوران دالكا يا وحو وزير كو شيقي إلا يا حاتن اي ناني چرين هاي دا سر رسمي ورقضا اوغو سوقر وسارة داور ربين اي كاقوران دالكا iyeyay oo aan balan wada lahayn gudida arrimaha dibadda ee guurtida ujeedadeena waxa ay inaan uga warramo wasaaradda arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamka ee qaab dhismeedkeeda wax qabadkeeda qorsheheeda marka waan u sharaxay shir wanaagsan buu haa si fiican buu noogu dhacay ka waanta runtii anigu wax yani hay'ado si rasmi ah noogu soo qoreen inay guurayaan aan baan ka warhayo si rasmi ah u guurayo turuntii ma jirto arrinkaas wuxuu u baahan yahay xaqiijin buu u baahan yahay laakiin sideedaba iyagu de meesha doonaan ba xafiisyaha ku yeeshay inaku de soomaaliya ma nihina somaliland baynu nahay wuxuunbaa muhiima wada shaqaynteena inaynu xoojino anba haadan kuwa u nta anba haadan kuwa international ngos taas ma muhiima runtii waa ay raacaan qorshaheena qorshaheena qaranaya shadda sanood aynu leenahay wasaarinkaa runtii imika muddu hadalkiisu uu soo taagnaa qodobadii uu yidhi ee maalan ku saabsanaa tafaahumka aanba mataqaana ay wada lahaayeen dowladda xamar ay ka wada lahaayeen markii aynu heshiiska wada gelaynay welida raadkiisii walaalay waxaabay noo markhaati furibay raadkaasi inaanu jirin dee nimankii madaxda xamar xasan sheekh baa halka hadlay cabdirashiid baa ka hadlay